wuxuu leeyahay sheekh mobeelkayga kitaab qur-aan ayaa iigu jira, markaan doonaan ka akhristaa, suuligana waan la galaa. Arrinkaas ma ansaxayaa inay dee kitaab qur-aana suuli lala galana? Xadda ay leedahay waan ognahay, oo kitaabkii anoo caadi u wata suuli lama geli karo, taa waan yaqiinsanahay. Laakiin wixii mobeel buu ku jiraa, mobeelkii waan xidhaa, sukuurad buu leeyahay, guduhu ku jiraa, ma kitaab qur-aan anoo wataa layga soo qaadayaa oo ima bannaan inaan suuliga la galo, mise way ii bannaan tahay? Kan mobeelka, mobeelku laba xugun buu yeelanayaa. Qur-aanka markaad furto ee uu bannaanka yimaado, sida masxafka oo kale yuu noqonayaa, waa inaad u ikraamto, ilaaliso. Musqulna lama geli kartid, dhulkaa iskagama tuuri kartid. Dee qur-aanka markaad furto wuxuu la mid yahay un kitaabka qur-aankaaba la mid yahay. Masxafkii baa kuu soo baxayo sidiisa, waa kitaabka qur-aanka. Laakiin mobeelka markii la damiyo, mobeel weeye waxaan hadda aad wadatay waa kitaab qur-aana lama dhigan karo. Lama dhaho kitaab qur-aana waa mobeel. Mobeelahaan wadanoo dhan qur-aan baa ku jiro. Kombuyuutarahaan wadanoo dhan qur-aan baa ku jiro. Hadda kombuyuutarka halkaa yaallo, haddii la furo qur-aan baa dhexdiisa laga soo saarayaa. Hadduu dhoolan karasnayna, hadda haddii la geliyo oo la geliyo wuu soo baxayaa. Soo ma? Markuu bannaankaa iska yaallana, dee waa kombuyuutar ama waa laptop ama waxa ipad ama waxa bannaanka iska yaalla wey. Marka waxa gudaha ku mar hadduu gudaha galo, xugunkii musxafnimada meeshay ka baxaysaa. Shaygu mobeelkiisii buu noqonayaa. Bas sidaa awadeed waxaa kuu suurtagalaysa inaad musqusha la gasho, inaad sidaada isaga wadato, inaad dhulka meeshaa rabta iska dhigto. Waa markuu yahay, laakiin markuu furan yahay qur-aanka, markaa unbaad ilaalinaysaa. Markaa unbaad ilaalinaysaa. Annada waxaan ognahay in waxaan ay iska badatay maaratay waxaan la gaaray technolojiyada oo meel kasta uu qur-aankii ku jiro. Marka inta badanna way badan tahay dadka su-aalahoodu ka imaan karto. Marka saasaa loo isticmaalaa markii la xiro. Oo waxaan yacni waxaadun ku dadaashaa mobeelka korkiisa inaada qur-aanka saarin. Waad waxaad taadansan yahay qur-aankii oo masxafa ama aayad qur-aana korkiisa inayna ka muuqanin, oo aada saarin muuqaalkaas, aada saarin. Taa un ka ilaali markii, laakiin gudaha la geliyo mobeel weeye wax dhibaata ma leh. Wallahu aclam.